kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay kuna soo dhowaada wararkii dunida oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe ee telefishinka star ku leeyahay caasimadda somaliland ee halgeysa waxaana idiin warrami doonaa anigoo ah maxamed muuse jaamac haldoor qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaridka ee somaliland ee u cid iyo wadani ayaa waxa ay war-saxaafadeed ka soo saareen arrimaha ku saabsan doorashooyinka somaliland xukuumadda somaliland ayaa waxa ay xabsiga u taxaabtay wakiilladii iyo shaqaalihii shan ka mida shirkadaha maraakiibta koontiindarada xambaara kuwaasi oo lagu eedeeyey amar diido dikreeto wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga ee somaliland kaasi oo uu dhowaan soo saaray magaalada dhuuse mareeb ee gobolkaasi mudug ee soomaaliya ayaa waxaa maalinkii labaad ka socda shirka dib u heshiisiinta dega beelaha maamulkaasi galmudug wararka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka maraykanka donald trump ayaa waxa uu joojiyey heshiiskii ula galay kooxda taalibaan oo ka dagaalanta waddanka afghanistan iyo dalka etoobiya oo soo dhoweeyey waddo tareen oo shiinuhu halkaasi ka hirgelin doono daawadayaal intaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roona qodobada iyo kuwo kale faahfaahintooda intaynaan u gelin kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.